السلام عليكم أرضى فصل كشنات كسو دواد مادة ساينس كا إيو عشر كيس سجالان عشر كين أنا واحد كراد دونا ويدر إنسترومنت عشر كان عشر كي كوري إيه واحد صار يعني ويدر يو ويدر كونديشنز ومحن كو قاح إنا ويدر إنسترومنت ويدر إنسترومنت تا إنسترومنت قلب كا عملا عبرا وقلب كا سيوس لواد إكسمر كاس أما الله استعمالته ميشر إن لو عبرا weather conditions xaaladaha cimilo gooreedka weather instruments include kuwa in bigan doono waxa ku jira qalabyada in bigan doono waxa ku jira saddexdan qalab hadaad u fiirsato saddexduba waxay cabiraan dabaysha laakiin waxay u cabiraan siyaabo kala duwan bay u cabiraan labada hore waxay cabiraan jihada dabayshu ay ka imaneyso area-da marka la qalabku yaalo jihada ay ka imaneyso ka dambeeyana wuxuu cabiraa xawaaraha dabayshu ay leedahay waxaan ku bilaabaynaa marka kii koowaad oo noqonaya markaasi wind vane dhammaantood saddexduba waxay noqonayaan dabayl beeg unbay noqonayaan wind vane-ka hadaba isagana maxaynu ku sharaxaynaa wind vane is an instrument wind vane-ku waa qalabka which is used kaasoo loo adeegsado to determine inuu qeexo markaasi the direction of wind jihada dabayshu ay ka imaneyso wind vane-ku qaabkan oo kale uu eegyahay marka wuxuu ka kooban yahay only two components buu ka kooban yahay oo ah markaasi halkan hoose waxaa kugu yaala directioniskii baa kugu yaala halkaas sarana waxaa kugu yaala arrow baa kugu yaala hadaba directioniskani waa afar tii jihee waaweynaa marka arrow xagga u jeesto ayaa hawadu ka imaanaysaa tusaale ahaan imika aynu iska nidhaahno arrowgan wuxuu u jeedaa north that means waxa weeyaan dabayshu waxay ka imaanaysaa waqooyi bay ka imaanaysaa hadduu iidan u jeestana aan waxay ka imaanaysaa halkaas oo yar qaldan tahay halka waqooyi maxaa galbeed ka soo horjeeda waxaa ka soo horjeeda east baa ka soo horjeeda northna maxaa ka soo horjeeda south hadaba markuu xaggan u soo jeesto macnihiisa waxa weeye south buu markaasi ugu jeesanaya markaa sawirkuna wuxuu inoo sheegayaa wind vane-ku inuu qaabka markaa u yahay waxaynu sii gudbaynaa mashiinka labaad baynu sii gudbaynaa ama qalabka labaad oo ah windsack windsack waa kiish weeyaan haddaba kiishkan siduu u shaqaynayaa windsack is an instrument is another instrument waa qalab kale markaasi which is used kaasoo loo adeegsanayo to determine inuu sheego markaasi the direction of wind kana jihadu buu sheegayaa waa kan hadaba windsack waa kan waa kiishka yar haddaba kiishka yar xaggana waa afkiisii xaggana waa dabadii markaa hawadu san ay u dhex maraysaa markay san u dhex marto wuxuu u jeesanayaa afkiisu kiishkan wuxuu u jeesanayaa dhinaca dabayshu ay ka imaneyso ayuu markaasi uu jeesanayaa haddaba strangaskana wuu cabiri karaayo haddii kiishku uu saa u qotomo dabayshu waa xoog hadduu yar jeesadana dabayshu waa daciif oo iyadana waa laga qiyaas qaadan karaa markaa sawirkana wuxuu inoo sheegayaa windsack buu inoo sheegayaa halkaas wind vane maaha waa windsack windsack buu inoo sheegayaa oo waa kiishka yar ee dabaysha cabiraya marka qalabka u dambeeya wuxuu noqonayaa anemometer buu noqonayaa oo kan wuxuu markaasi isagu cabirayaa labadaa hore cabiraad ka duwan buu cabirayaa anemometerku is an instrument waa qalab which is used kaasoo markaasi loo adeegsado to determine inuu sheego markaasi the speed of the wind kan markaa wuxuu cabirayaa speedka ayuu cabirayaa qalabka lagu cabiro speedka ayuu noqonayaa marka qaabkan buu shaqaynayaa sawirku waa kan halkaa waxaad ku aragtaan godad yaryar buu leeyahay afar god buu leeyahay maadaama afar god leeyahay godkaa yar markay dabayshu ay cadaadiso ayay wareegayaan markaa oo qaabkan oo kale ayay u wareegayaan haddii qun yar uu wareego that means waxa weyaan xawaaraha dabayshu waa in yar dabayshu qun yar bay socotaa laakiin haddii uu xoog u wareego waxa weyaan seerkaliska goobooyinka yar ay isku darsamaan dabayshu markaa xoog bay wareegaysaa oo dabayl xoogaa ayaa dhacaysa markaas intaasin kusoo gabagabaynna aad baad umahadsantihiin wabillahi tawfiq.